waxaan cod dheer tacsi ugu diraya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dadkii naftooda ku waayey qarax, ilaahay dhibtaha naga kor qaado. Tacsida horta waan diraya. Mar labaadka sixun wuxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay, dab munaafaq shiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysta xagga kale ka rogay. Intii dhibaataysan ilaahay ha ka saaro, muqdisho ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaan taageerayaasheyda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inaad jeceshihiin. Waan ka raalli gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raalli gelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba. Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hamiin horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay. Dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatadu soo gaartay inaad ka tacsiyeen sidaadna ka xuntahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadimiyaa doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna isaga hor imaanin? Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Universal TV ba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu biiki ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayada gariinaan sitay waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda shaway ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inna lillah wa inna ilaahi raji'un, ilaahay ha naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Dadku waxay dhahdaan Soomaali buu necab yahay, anigu Soomaali waan jeclahay, laakiin mabda ayga Soomaaliland ha laygu tixgeliyo. Sixun wuxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba, adigu daacadaad u tahay. Intaa u dadaalaysaa daryeelkiisiiyo naftiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd, hawliyagu daasha ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibid laabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa wax xaganayad helaysaa, beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaar iyo wax arkay, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii ducooyigu bedela. Inta la sii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyeen laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadeeda adinkuto. Soomaaliyeed waan ka raalli gelinayaa, deenni weyn cimaamadu ka dhacda, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamada waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanan idinka raalli gelinayaa. I love Muqdisho, xaalna waa siinayaa.